kulan wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muqbaayaha SR TV daawadayaal ku soo dhawaada sidoo kale barnaamijkeena codka dhalinyarada oo alaabaad nooga barateen inaan si toos ah niga soo tabino muqbaayaha SR TV daawadayaal maanta waxaa martay igu ah wiil ka hawlgala hoteelka weyn ee caalamiga ee Jijiga International ahna supervisor ku soo dhawaada barnaamijkeena codka dhalinyarada aad baan ugu dhowahay barnaamijka codka dhalinyarada aad baan u soo dhawaynayaa magacaygu waa Farxaan Maxamed oo ah qaybta Jijiga International Hotel qaybta maamulka supervisor ahna maxaa yiraahday dhalinyarta deegaanka u dhalatay bal Farxaan waxaan ku weydiiyay bal waayahaagii waxbarasho xaggaad ka bilowday eeg meesha aad taagan tahay sidoo kale mustaqbalka waxaad rajaynaysid shaqada aad hadda qabata waxbay kuu kalifay maxay ahaayeen bal faahfaahin nagas okay anigu iskuulka hoose dhexe waxaan dugsiga hoose dhexe waxaan ku soo qaatay wiil baan ku soo qaatay ahayd koowaad ilaa sideedaad sagaalaad ka yimid sankadhiga sagaalaad ilaa laytonaad ilaa heer jaamacadeed Jijiga University haddana waxaan insha Allah aan diyaarinayaa degreegii baan diyaarinayaa oo imika gabagabano ah qaybta maxay dhahday managementiga cilmiga maamulka ayaad barataa hadda xageed ka shaqo hawlgashaa hadda waxaan joogaa Jijiga International Hotel baan joogaa waxaa igu dhiirigeliyay nin la yiraahdo Khadar oo Jijiga International Managerka waa ninka aad dhalinyarta Soomaaliyeed u dhiirigeliya horta fikir waxaan aaminsanayn hadan Soomaali nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ma shaqeysato horta fikirka maxay dhahdo waa fikir qaldan fikirka hadda waa anaga arkaysina anaga maanta ka hor fadhiya fikirkii waan jabinay lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ma shaqeysato dhalinyarta Soomaaliyeed waxa u baahan tahay kaliya dhiirigelin baa u baahan tahay marka walaal dhalinyarta Soomaaliyeed waa shaqeysan kartaa waxaan aaminsanahay inay dadkii ugu shaqada fiican yihiin laakiin waxa dhalinyarta Soomaaliyeed ku jira horta shaqada meel fog lagama bilaabo maxaan dhahay the level guriga marka la dhisay SSK laga bilaabo marka shaqada lagama bilaabo meel nin walba wuxuu doonayaa inuu xafiis ka noqdo madax iyo maxaan dhahay wasiir inuu noqdo doonayaa levelkii uu wasiir ku soo noqon lahaa ama jaranjarada wasiir ku soo noqon lahaana waxa weeyaan inuu horta marka hore isagu naftiisa bal inuu isagu horta soo kaafiyo aniga horta markii hore waxaan ahaa dhayta waxa aaminsan ugu jiray ma aniga oo in hebel ayaa maxaa dhaaday ayaa hotel tagi baan salaa oo ka shaqeynay laakiin markaan ogaaday xaqiiqada jirta iyo shaqadu waxa ay tahay waxaan ku boorri gelinayaa dhayta deegaanka Farxaano baryahan dambe waxaad arkaysaa meelaha qaar in ka dhalinyaradu isku timaado dowladdii shaqana ma siin maxaa shaqo u heli weynay haddaan soo qarjibiyay khasab waxaa ku khasban inaan shaqo dowladeed galo shaqadii dowladdana dee bulshadii ma wada kaafin karto ma garato way iska kooban tahay badanka markaan eegno marka shaqada markaad gelaysay yaa kugu booriyay mise adunbaa iska intaad u tashatay shaqadan maxaa la yidhaahaa ku dhiiriday inaad shaqada seeska hoose ka soo bilowdid hadda supervisorka aad tihid xageed ka soo waytarnimaad ka soo bilowday mise qaab sideeyaad bal anigu horta shaqada aniga ku dhiiriday aniga isdhiirigeliyo waxaan sideeyay waalidkii kugu soo tabcay 12 sano buugaagtaada soo iibinay dareeskaaga soo iibinay maantana heer jaamacadeed maxay dhahday dee kharashkaagii ma qabi karaan marka waxa fikir ugu dhashay inaan jaamacadeedana dhigto maxay dhahdaanay shaqaystana waalidkiina kaafiyo marka maxay dhahday aniga nafteeda isku dhiirigeliyay aniga isku dhiirigeliyay marka isku dhiirigeliyay nin aan saaxiibanahay Samir Lidaado halkan aan ka salaamay SR TV wuxuu joogaa hadda Ingiriis ku joogaa isaga ayaa xagga ka shaqeyn jiray Jijiga International buu ka shaqeyn jiray markaas aan ku nin hoteelka shaqo uga baahanay markaas igu nin dhalinyarteenu maanta ma shaqeystaan oo way yasaan shaqooyin kale ma shaqeystanimada badan ama shaqeystanimada badan ee hoteelkaas inaad ka shaqeysan lama ahay maxaan dhahday maxaan ka shaqeeyaa yaa yan koori maxaa laga shaqeeyaa marka siguudinow marka uu horeysaad meesha soo gashid adiga kartidaada ku xiranta marka dambe laakiin marka horeysa level go'o si laga bilaabo waxa weeyaan biigoodi miisaska lama saxaabiyo
اوكي بانكور اني هون دي ارنتا وان كدعي دور عشان كسو فكري وحان فكركي وحو ها نين كان مانتا كا ادو هاد كدعي سيد محان دا داي اميس كان المساحة شاد وقدع سيد بركة مان لادو وطاد دو كوار كادو كاتشوني مال عاد مكسيني مي وامركا وحاي وكل فينا شقيستو انا نفتي ليس دي رجلي كدب مركان مامل في عاني يودان يرفي عنا دحك لي كدب وحان وحان قصب الله هير اسيستن assistant baan wada ahaan jiray firfircoonideedii baa la arkay adana waiter baa laga dhigay waiterkii firfircoonideedii baa la arkay ninkan waxa la yiri qaab ila maxay dhaaday de mas'uuliyad loo dilay dibo lagu dhaado qaybta jisi international supervisor jinna ma shaba tahay maamulkaas lagu dhiibay imkana ilaa ay muddo laba sano ba maamulkaas ku shaqeeyaa waxaan rajaynayaa dareenta jisiga maxay dhaaday bila amalka waxaan rajaynayaa inaan xafiis furno ah dhalinyarta aan حفيزك شغاليسين تدارين يرت حفيزك شقدي يشغاليسين تدارين يرت هنا يعني هنا سوى في الجسين شقدي يشقدي شقالي الشقالي وحنا تشينا إن شاء الله هو تلا بنورتا جن عصتة الدجاج هو يبدون تاعي لكن أنا وحنا هو بعد جن عصتة الدجاج ما أنت برا لوجان أي دارين يرت سوما لذي يجو دي رجليان أي شقسيان إن الدجاج ما أنت على قعبنين تذكر سوق إن شبي حفيزك الرادينية لفتر كود وين يجو نفته هذا أي محل هذا يسوي كافين لعين وين شقوين رادي وايو هدي أتري هذا حرف دي عن صابر تبع عن كوش قيسنا يا أو تولد وحكة دونا يا مركي أرو مركي أرو تقف كفكر كان وحبر شو تدك وحكة مسين غلط مركي أرو اسمه تولد بعد وحبر إنسان بس نفته هذا وحبر راس وين سويدية وين قف في سويدية ما نفته هذا وحبر إنسان بس تولد بعد وحبر إنسان وين نفتي سو حبرنا يا سماح ده وين وحي وصابر تي وبلشي يسقى عويو يعني وفروم حدا هذا ميلو يسوق خاص واحد حق دقاله دين نقطة دقاله ودقاله أنا ويسكت شرطة لكن تدك قعمة واحد اللي قعن كله تفورم دقة اللي دافر كله تفورم دقة قعمة وتشرب وحكوا يان مركه واحد وين دير الدجاج قديك عند سخبص أنا وحنا من سنة ما الدجاج كنا بدل كرن لكن محايد هذا يعني عسته ده أنا وحنا جبوا رجلنا إنه تصاله إنه قضاء هوتيل كتشي إنترناشونال هوتيل وهاي هوتيل لبنا بعد كل سنة محايد هذا معمول في مجاله كتشي سيدي اسطنبول وكالة محايدة هذي سهل وكالة تطلب بدنا واحد يرد أنو أن صار صارني إمي كدنيا أنو صار صارني وصوت هوبرني وخبرة دي توبر كيلة واحد تا أي هوتيل بدنا ديمك أو سيرفس كي برتاي أو سيدي لو أديك برتاي هرت هوتيل كانوا قاب كانوا وشقة إن قاب هوتيل ريتش جا ما قاب حنا وشقة إن هوتيل العالم كوكالا ويتركو وينو بوجي قلن كشقيا وأنه محايدة دتك سودوية سودوين بدنو ياشا دولا عدين بدنو ياشا وحاوي يعني إنه دريس كيس لبس كيس مر والباي وحاوي يعني إنه كأذو لبس نذاويا نظيف والنغلا مر والبا مركو وحصو قالتو ميس مسحة وينو فرح لك تجا شامبو جيب عيالة وينو فرح لك دولا مركا وحب محاد كده وانتي نو تيلا ذا كلا مجال ده جيجو كويا لا هدي سودوين تهاي هدي سدوا كلا دنك الرسبشن كا سدوا كلا قن أنت قنع محلي ده إن دتك ده الحس ياش أما دتك هذي جو صعد وانت وحياتك جد وانت محيتها ورتا هوتيل كو إن مرك اللي بقول هذا اللي جلين قف كاستمر كا وين وهرت زيرفيس ونعكسن إياه ميل ونعكسن أقرح بدن إياه وتجون وفريست إياه أنت معك سيرفيس كلو أنا كجد وانا وتلا ذا كنا واحد أنت معاني سيرفيس في عوين مركا محايد هذا يو دلني يرتي سومالي دي أو كود ولا عطينا سو قص لي سو محايد هذا يدي هذا يسولوني مدد كقرب كورونا يا والله قاب كان هذا شقين السين عالم قحة هلا ما شقين مركا وحان هلك هذا قص لهم يا مانيتشر كي تشتري انترناشونال هوتيل وانين اد وتشعل هذو كرا يا ما انت دولة ديجان كدن وكشق على السين لهم محايد انا اللي يرسو معني بس imikaana ka kuukar kay wa Soomaali weeyaan ee way taradeed wa Soomaali weeyaan reception kay wa Soomaali weeyaan xafiis kay wa Soomaali weeyaan dhamaan dhalinyar Soomaaliyeed ba ka shaqeysa waxaan aaminsanahay in deegaanka hadii maanta bidigan cadaad ku baraarugan in hoteelada noocaas kale ay ku deeyaan hoteelka cagayno kale waan gartay bal dhalinyarta deegaankeena walaw hoteelada aad ugu badneen balse laakiin meelaha qaar maamul magaalooyinka أي هذا قصو بدن يا باقة أما فرنت أدريس إن محلي ده شقة ده على جفان أو مش شقة استني ماذا على جبحه أو شقة ده هديرتها أي هدي وين تهيبه للشقة يستو
فرينتا دنيرت ديجان كودري سمحيت إيه محام فرينتا دنيرت ديجان كودري عيت هاي وحوي يعني ما أنت وحان شو ناوى الله بدي كوني سدي حيل عتنا كمان مرة نا يعني أدي بزنيو يسكو إيه يعني أدي بزكو كون نقولين أدون كورمر بوجاري وحان لا يدنيرت ديجان ك وأنت ماشي أتشوك تيد وحكة بالله بري الله كرت عن بسركي نوالو ما أنت وحان هذا شق شق ويب هذا شقوين كان عادي يس السنة اللي دين هذا وإني هبل الشق هذا ما قبل كرتيد وهذا قبل كرت هاي وحوي يعني دنيرت ديجان وحان أدو بورني يعني إنه شقيستان ay ka shaqeeystaan ganacsiyada yaryar ay maxay dhaadaan meelaha waaweyn waxay ku gaar lahaayeen jaranjarta ku fuul lahaayeen maxay dhaadaan yorta maxay dhaadaan xataa waxan maxay dhaadaan nadaafada dhulka nadiifin la nadiifinayo deegaankeena dad Soomaaliye ma nadiifiyaan hadaan la way ka faanaan waxaan leeyahay inaan maxay dhaadaan lahaanshiye dareenno oo waxa weeyaan dad ajnabi inta dhulkeena ka shaqeeysan lahaayeen waxa weeyaan inagoo deegaanka ku dhalan dhalinyar badan oo waxa jirta bilaa amal oo meel wax ka bilaaban garan la oo degree haysto diploma haysto kuwa laftirkooda hadaan ka dhaxgalo ee badanka shaqooyinka farsamada ah ee ka faana oo waxay door bidaan in maxaa la yiraahaa ee shaqo xafiis inay fadhiistaan oo buugay qalin qaataan oo shaqooyinka hoose ee technicalka ma rabaan walow ee meesha kale ee lacagtu ku jirta ay tahay shaqooyinka technicalka sidoo kale hotel tourism-ka haday noqoto farsamooyinkii kale ee gacanta haday noqoto oo de maano degree bartay ama master ayaan maxaa la yiraahaa shaqo hoose ku shaqeynaya oo ama ree hebel ama hebel dhalay ayay yiraahin bal maxaad ka leedahay arrinta horta waxaan ka leeyahay shaqada imika adigoo diploma soo haysto degree waa xafiis baa fadhiista laala ka soo qaaday de inaad ummadan wax u soo kordhisid baad wax u baratay ummadan inaad dhacdo wax umad baan kaba soo qaad degree iyo diploma soo qaata xafiis baa la fisiyey mishaarkaygu waa 4,000 oo riyaal 4,000 ma aniga naftayda ku kaba ma nolol maalmeedkan ku kaba ma qoyskayga ku kaba ma reerkiisan wax ku siin waxaan ku kalifaysaa inuu marka dadkii hantida dadka u dhaco marka waxaan leeyahay haddii aad khaasatan wax ganacsi aad u askaleeda sameysid waxaan waa wax adiga ku gaara dadna ma dhacaysid dadkaagana waxa u tarsa marka waxaan dhalinyartan wax soo barta waxaan ku buuxin marka fikirkaasi inu jeebin karno fikirkan waxaan u jeebin karnaa inaan meel isku nimaadoon dhalinyarta jaahilnimada ka saarna fikirkan ah anigoo hebel ah anigoo in hebel ah anigoo degree haysta fikirkan inaan ka saarno inaado maanta wadamadan caalamku waxay horumar ku gaadheen imika maxay dhaadaa sidan maxay dhaadaa ruushka iyo ukrain imika dagaal baa ka socda waxaan inagu maxaan dhaadaa cunto dhaqameed maxaa boo hor waxaan cun jirnay de dhulkeena wixii ka baxa hadda dhulkeena wixii ka baxa waanu ka tagnay waxaan wadamada caalamku waxay soo maxaa dhiyaan waxa sawirkaadan isticmaala marka maxaa dollar baa kacay loo leeyahay waxa weeyaan wixii wadankeena ka baxayba ma isticmaala marka dhalinyarada waxaan ku boorin dhigirinayaa wadamada horumaray wadankooda iyo dhulkooda ku foorarsan in aan wadankeena nimcada taalo iyo dhulkeena nimcada taalo intaan ku foorarsano si aan faqriga saan uga baxno wadankeena inaan ku foorarsano shaqooyinka maxaa shaqooyin waxaa jira aynaan garanayno haddii aan maanta qaban lahayn aan kaga maarmi lahayn waxyaabaha sidan imika dollarku maalinkii berigii hore wuxuu marayay maxaa dhahday 5,400 buu beri ahaa haddana 12,000 buu shalay ahaa maxaa noogu waa waxa weeyaan waa cuntooyinka nooga imanaya waxa weeyaan imika daqiiqdu waxay ahayd bar dhaweyd 1,500 maxay ahayd 1,000 minaam imikana 2,500 bay marsa sixir barar badan bay imday marka si aan waxyaabaha uga hortagno uga kaaftoono waxa weeyaan inaan dhulkeena maxaa dhahday ku foorsano oo wax soo saar beereed haday noqoto wax soo saar haday noqoto ganacsi aan bilowno dhalinyartan imika inta meel isugu yimaadiin dee bunka iyo waxyaabaha isugu imanay waxaan ku filay ninkii maanta hal daqiiqo haddaad maanta maxaa dhahday u fikirtid inaad horumar samayn kartid waa samayn kartaa marka dhalinyarta waxaan ku boorigelinayaa inay dhulkooda ay aaminaan inay wax soo saar ka samayn kareen khayraadkoogana ay ka faa'iideystaan khayraadka dhulka yaalana ay ka faa'iideystaan waaga kaasina wuxuu ahaa daawadayaal Farxaan oo supervisor ka ah ama shaqaale Jijiga International Hotel-ka weyn ee caalamiga ah ee maamulka magaalada Jijiga ku yaala intaas ayuu naga eegayay barnaamijkeena codka dhalinyarada oo ku soo qaadano toddobaadkii kastaba qodob cusub oo xiiso leh oo dhalinyarada xiiso u leh
تاني تدوبات كدمه برامج كن من لما ده إنتان كل مدونه وحن لنا هاي أنا قوي سكو دوبن سداسيو نولي كلانتي.